wasiirka duulista iyo hawada Soomaaliland mudane Farxaan Aadan Haybi ayaa wasiirka hawlaha guud gaadiidka iyo guriyeynta Soomaaliland mudane Cali Xasan Maxamed Cali Marreexaan raali gelin ka siiyay hadallo ka soo yeeray maamulaha madaarka caasimadda Hargeysa taasii oo ku qontotay arrin muddo in ka dambeeyay hadalhaynteedu ku badnayd bulshada taasii oo ahayd kadib markii diyaaradda Fly Dubai wasiirka hawlaha guud isaga tagay kadib markii uu sheegay in tacadi lagula kacay haweenay diyaaradaasi saarnayd wasiir Farxaan Aadan Haybi ayaa tilmaamay in hadallo dilqaaf ah ay ka soo yeedheen maamulahaasi waxaana hadalladiisi ka mid ahaa waa tii dhacdada ka dhacday madaarka ee dhacdada runtii waa ka wada hadalay wasiirka si fiican baan uga sheekaysanay duruuf iyo wadci iyo wixii ay lahaydba waa ka sheekaysanay runtii waa iska laab xaadanay arrintaasi wixii ay xambaarsanaydba mas-uuliyadda qaran baan ahay jeerin maaragtay mararka qaarkood keenaysa maaragtay dareenka soo baxaya laakiin waajibku waxa weeye mas-uuliyadda in dulqaad iyo xikmad lagu dhameeyo wasiirka ka wasaarad ahaan wasaaradda duulista aanu mas-uul ka ahay waxaa jiray kelmaad aan wanaagsanayn oo ku jiray hadalladii mas-uuliyiinta wasaaraddeeda gaar ahaan maamulaha oo aan isleeyahay dee wadcigii meesha ka dhacay iyo warbixintii way ka yar baxsanayd oo aflagaadiyo qadaf ahaa kuwaana anuu mas-uuliyadda hormoodka wasaaradda waan wasiirka waanu ka raali gelinay runtii arrintaasina halkaasi ku dhammaato waana mahadsantihi wa cabdisalaan axmed cawd cabdi jermani star tv hargeysa.